وكاس شعبك جعانتو دجال يدو أول بدجالي محاني ده هذا أجاكو كل شرين هذا نهدي وهم جعانتو دجالو وخطر كليته هاي مركا دولتنا وحنا باقي أرنتاس كهرت جيدا يوم حان ده إن حكمين تي ده إني لبس أنا ضدي وحنا نجون ولي جد مرة في صدن مركا وحنا باقي سنة تركو واجبات كيسة إنه قطفو بحالي رهذا إن مسؤولية ودلك يدك بقوها يومدي ومثلا يديجان كيوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نأد بعدين سلام يا قل دين الصحافة دا وحربا إن كه الله حالة جهود إن دلك سيدي دبا إن حالة جهود أنا أقل كسران هاي معمول قبل يدد يوم حالة رهذا حالة جهود دلك بقى أنا أقابل صن دلك. مركا وحن ربا إن كه الله دجال بلدي صار نق نقضي أو بر يجل بيد يميل والبا أم حان رضا ودن كينا كم إذا دجال هذا كسعده وكحون هاي ومحان ده هذا باقا ودرينا أونلاين هاي نا ويلي أبتجي ساتي سومالي ده هدي سو ترصدان سو أبتر صدان محان رضا رسول علي شد علي سلامة وسلام فرتن كوشة جاي ما كلا ترصنو مركا سيدا كلا نواس وضلنا ويلي أبتيا اللي سو ذي هاي marka waxaan leeyahay in maxaa la yiraahdaa ilaahay ha looga baqo umada maxaan maalin walba la xasuuqayo ee dhigeeda la baneystay marka waxaan kala oran lahaa maanta marxaladda taagan ee dalka ka taagan ee ah hubkaas shacabka gacantooda galayoo awalba dagaalay maxaan idhaahdaa aaga ku kala jireen haddana hadii uu hub gacantooda galo khatar kale tahay marka dawladdana waxaan ugu baaqayaa arintaas ka hortageeda iyo maxaan idhaahdaa in xakamaynteeda inay maxaa la yiraahdaa hawshaas na qayb li bahla ka qaadato marka idinkana aad baa u mahadsantiin wa idinka mahadcelinayna maanta aqalka noo furmay kooran ma uusan jirin boqol iyo waxaanahay konton iyo afar marka laga reebo shan qof intii kaloo dhan waxaa ka yimi maanta labaatan qof waa ayaan daro qof xitaa mas-uul ah oo maxaa la yiraahdaa mas-uuliyaddiisii la leeyahay maalin walba wuu maqan yahay oo kooranka hadda aqalka intaanu joognay laba sannadood iyo waxbaanu joognay weligeed ma dhaafay soddon marka waxaan ugu baaqayaa senatorku waajibaadkiisa inuu guto maxaa la yiraahdaa in mas-uuliyadda uu dalka iyo dadkaba u hayay ummadii uu matalayay deegaanka uu matalayayba in uu maxaa la yiraahdaa guto waxilkan waa la iskula xisaabtamayaa kitaab jaamacaana la mariyay waxa weeye qof waddanka degan wuu ku yaryahay maxaan idhaahdaa laakiin waxay dadku u yimaadaan shaqo marka waxaan leeyahay inta maqalinaha soo xaadirto wixii maanta ka dambeeya ceebta iyo foolxumada dhacday maanta inaanay dhicin sanataradana waa ugu baaqaya idinkana aad baa u mahadsantiin dhowr jeer uu baaqday kulamada kormlaan u baaqday maxaa diidan in xeroosaadka golaha aqalka sare u degsan inta badan annaga waa ku yarnahay qolyaha kooranku uu maxaan idhaahdaa uu ka dhinaado aqalka sare aad buu ugu yaryahay way dadaalaan laakiin marmarka qaarkood sidan oo kale iyo maanta iyo maalin horeba way dhacday waa un wallaahi waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo maxaa la yiraahdaa ceeb ku ah matalaadiyadii bay wuxu dhimaysaa maxaa la yiraahdaa mas-uuliyaddii bay wuxu dhimaysaa waa arrin xanuunkeeda leh oo dhibaatadeeda leh oo insha allahu aan rajaynayo inay sanataradu ay arrintaas na marka dambe aanay dhici doonin insha allahu aanay mar dambe dhici doonin aad iyo aad u mahadsantiin waadidiin mahadcelinayna isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis boqolkiiba konton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima